daawadayaal, tani waa diyaarad helicopter ah oo aan duuliyo lahayn. Waxay ka samaysan tahay kartoon. Waxayna ka soo naaxatay maskaxda arday da'yar ah oo ku sugan magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulle Maxamed waa ardayga ay maskaxdiisa ka soo maaxatay sameynta iyo halcurinta diyaaradan aan duuliyaha lahayn ee ka samaysan aalado macmal ah oo laga sameeyey baakado iyo agab kale, kuwaas uu ku matalayo diyaarad aan duuliyo lahayn. Wuxuuna aaladan sameeyey isagoo adeegsanaya danab iyo fiilooyin uu ka saaray ashyaa kale oo la tuuray. Waa macquul daawade in ay la yaab kugu noqoto diyaarad laga sameeyey baakado iyo ashyaa kale in ay duusho, balse halcurinta ayaa qayb ka ah kala duwanaanshaha aadanaha uu Ilaahay u sameeyey. Maxamed waxa uu hadda jarjarayaa sida aad u jeedaan baakado, isagoo adeegsanaya farsamooyin u gaar ah si uu ugu soo saaro diyaarad helicopter ah oo duulaysa. Diyaaraddan ka samaysan baakadaha iyo waxyaabaha kale waxaa ka horreeyay kuwa kale oo isla asaga sameeyey, balse middan uu tijaabinteedii ku guulaystay. Imise bilood ayay ku qaadatay Maxamed in uu sameeyo? Diyaaraddan waxay ka samaysan tahay sidaad arkaysaba kartoonkan hadda ku muuqda oo aan kooladan kula dhejiyey iyo qalab yar oo ku jira gudaha saddex laba diinimo halkana iyo mid halkan ku jirta. Laba diinimo mid halkan isku beegan tahay, midna halkan ku jirtaa. Waa tan halkan kaaga muuqata oo muraaxaddan gadaal ay ku shaqaysaa. Marka waa saddex diinimo iyo dab kaydiye ama dhagax oo halkan ku jira, oo marka dabka u kaydiyo kadibna labada saddexda diinimo dabka siiyo iyo marwaaxadan aad arkayso, intaasun bay ka kooban tahay, wax kale maaha. Kuwa kale ka horreeyay, laakiin tan waxaan ku sameeyey ilaa laba bilood meelaha. Waxa uu bartaa culuumta mechanical engineering, waana sanadka afraad ee jaamacadda. Wuxuu ku haminayaa in uu sameeyo diyaarad caadi ah oo ay dadka raacaan, isla markaana uu noqdo injineer sameeya diyaaradaha. Waa haddii uu helo garab iyo warshad caalami ah. Hadda waxaan bartaa sida arkaysaba mechanical engineering ayaan lahay, kuliyada engineeringkan dhigtaa gaar ahaan mechanicalka. Mustaqbalkayana waxaan rabaa insha Allah inaan barto engineer diyaaradaha sameeya, inaan noqdo oo aan xirfadeydan sii horumariyo insha Allah. Haddii Alla idmo oo aan engineer diyaaradaha sameeya caalami aan noqdo insha Allah. Waxaan aaminaa haddii Alla idmo inaan sameeyo mid tan kasii horumarsan oo diyaarad caalami ah oo macquul ah oo aan ahayn kartoon iyo maxaan ku raa waxyaaba macmul oo gacan ku samaysa insha Allah. Waxaan rabaa inaan u gudbo tan waa bridge-kii koowaad ama buundadii koowaad oo aan ugu gudbi lahaa aan ku soo geli lahaa macnaha saaxada injineeriyadda oo aan ku samayn lahaa wax ka tan kasii horumarsan. Haa, way ii suuragalaysaa haddii aan helo waayo taas warshado caalami ah oo wax ku sameeyo iyo aqoon oo macnaha aqoontii oo sii ballaarato. Hadda waxaan ahay semesterka afraad ee jaamacadda. Marka semesterka afraad haddaan ahayna wax badan ayay dhibin waxbarashada. Marka in aan waxbarashadeena sii dhamaystirto oo aan sii horumariyo, marka lana helo maxaan ku jiraa warshada iyo meel waxaan ku horumari karo oo macnaha fikirkeena ku soo bandhigi karo asleeya. Maxamed Ibraahim Bulbul, raadiyaha iyo telefishinka SBC Muqdisho.